calansida media ugu imaa warar xaqiiqo ku saleysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channelkeena hadii aad nagu cusub tahay maasanid soo dhawaada warka subaxnimo ee calansida media fadlan aad nagu cusub tahay subscribe saar kombelka furudaabo wararkii ugu dambeeyay waa subaxnimo sabti ah khudba xasaasi ay noo soo socdo fadlan nala joog madaxweyne farmaajo waxa uu harsan laba cisho oo kaliya maalinta talaadada ah subaxii madaxweyne farmaajo waa uu dhacay haddaba madaxweyne farmaajo afartii sano la soo dhaafay dalka waxa uu geliyey qalalaasa siyaasadeed isla markaasina meel walba qoorta ayay isaga juraan madaxweyne farmaajo maalinta talaadada ahi ee soo socoto waxa uu noqonayaa madaxweynihii hore ee dalka si kastaba ha ahaatee ra-iisul wasaarihii hore ee dalka xasan cali khayre ayaa asna afka furtay maanta ayaa madaxweyne farmaajo la filayaa ama subaxani inuu hortago baarlamaanka federaalka soomaaliya madaxweyne farmaajo waxa u harsan laba cisho oo talaadada haddii uu gaaro waa madaxweynihii hore farmaajo qabiiladii iyo dadkii dhammaay ayuu madaxa isku galshay farmaajo shacabkii ayuu madaxa isku geliyey dhammaantood deriskii ayuu madaxa isku geliyey isla markaasina dalkii soomaaliya deris heshiis lama ahan farmaajo maamul goboleedyadii shacabka deganaa ayuu labalaba isugu diray inta uu joogay waxaa dhintay shacabkii ugu badnaa taariikhda madaxweyne farmaajo inta uu joogay waxaa dhacay qaraxyadii ugu waaweynaa abid oo ka mid ahaa qaraxii soobe ee ku dhowaad 1000 qof ay ku dhinteen farmaajo maanta asigaa kaa cabsi badan oo muddixileedkiisii ayaa sii idlaaday meel kastana darafta ayaa looga dhegan yahay ugu dambeyntii shirkii xalay ayuu ku soo heshiin waayey iyo maalmahanba ka socda dhuusa mareeb madaxweyne farmaajo nin muwaadin soomaaliyeed oo qaranka u soo dagaalamay ayuu u gacan geliyey dowlad daris ah islamarkaasina cadowga soomaaliyeed ah waa qalbi dhagaxe madaxweyne farmaajo waxaa u dambeysay 3,000 oo caruur soomaaliyeed hooyooyinkii oynaya ayuu wax jawaab ah siinin islamarkaasina dalkaasi eritreya ayuu geeyey waxayna ka qayb galeen sida wararku inta badan ay sheegayaan dagaalkii etoobiya ilaa iminka muusan ka hadlin hooyooyin badan oo oynaya waxay leeyihiin madaxweyne farmaajo ilaahay ayaan ka baryaa inuusan nagu soo celin madaxweyne farmaajo meel kasta dadkii ayuu isku qataaray magaalada muqdisho shacabkii aad ayuu u caburiyey 4 sano oo joogay jid waliba waa la xiray madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa hadda inuu 4 sano si xooga ku darsado maanta u dambeysa waxa uu doonayaa inuu 2 sano xoog ahi ku darsado taas waxay caddayn u tahay dhibaatadii oo horay u soo sameeyey inuu iminka wakhtiga uu ku darsanayo oo mar kale ku sii sameeyo madaxweyne farmaajo waa madaxweynihii ugu horreeyay oo cabsi darteed ama hadal la'aan aan la hadlaynin shacabkii oo bannaanbaxaya islamarkaasina ka codsanaya waxa ay tabanayaan madaxweyne farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey oo isku dhejinaya kursiga iminka oo wakhtigiisa sii dhammaanayo madaxweyne farmaajo dalka iyo danta uma naxayo madaxweyne farmaajo waxa uu ka hormariyey danta qaranka dantiisa gaarka ahi iyo qabiilkiisa oo ka soo jeeda gobolka gedo madaxweyne farmaajo shirkii dhuusa mareeb wuxuu u burburay danaha uu ka leeyahay gobolka gedo maadaama uu doonayo in qabiilkiisa uu halkaasi ku beero isla markaasina oo madax ka wada dhigo madaxweyne farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweyne 99% soomaalida oo idil ay nacday madaxweyne farmaajo waxa uu noqonayaa 99% shacabka ku dhaqan magaalada muqdisho inay naceen madaxweyne farmaajo waxa uu noqonayaa madaxweynihii ugu horreeyey uguna dambeeyey oo cunaqabateyn xooggan saaray 3 milyan ee reer muqdisho madaxweyne farmaajo asigoo intaasoo idil soo sameeyey ayuu iminka waxa uu doonayaa maanta ama saacado kadib inuu baarlamaanka ka codsado in muddo kororsi loo sameeyo madaxweyne farmaajo waxa uu doonayaa in mar kale 4 sano uu dalada dalka ku soo laabto si mar kale shacabka u dhibaateeyo maxay kula tahay adiga dhibaatada uu sameeyey madaxweyne farmaajo maxaase ka xasuusataa waxyaabihii uu inta 4 sano uu joogay oo sameeyo oo kaa yaabiyey fadlan qaybta hoose noo reeb waa muhiim madaxweynaha sii dhacaya in aan ka ogaano shacabka soomaaliyeed ee ku xiran calansida media waxa ay ka aaminsan yihiin ama waxyaabihii uu kuula yaabka badnaa oo aad ka dareentay inta uu xilka hayay aad ayaa u mahadsan tihiin shacabka ku xiran calansida media ee mar kasta nala garab taagan dhiirigelinta dhinaca kale ex ra-iisul wasaare khayre oo ka digay inuu dalka galo qalalaase dastuuri ah iyo mid siyaasadeed isla markaasina digniin culus u diray fila soomaaliya ra-iisul wasaarihii hore soomaaliya xasan cali khayre ayaa ka digay qalalaase dastuuri ah iyo mid siyaasadeed haddii la gaaro 8 Febraayo iyadoo aan laga heshiin siyaasadda looga samata bixin lahaa xaalada dalka kala guurka ku jiro khayre ayaa shaashadda ka soo muuqday mar kale wuxuuna ka qayb galay madal ay soo qaban qaabisay macadka Jatam House oo kaga qayb galayay habka fogaan aragga ee muuqaalka ahi waxaana looga hadlayay arrimo ku saabsan doorashooyinka Soomaaliya
khayra oo noqday ra'iisul wasaarihii ugu waqtiga dheera kadib burburkii dawladda Soomaaliya ayaa sheegay in ay waajib tahay in la gaaro xal degdeg ah si looga samatabaxo qalalaasa siyaasadeed iyo mid dastuuri ah oo dalka galo mudaxileedkii baarlamaanka federaalka oo laf dhabar u ahaa dimuqraadiyaddeena wuxuu dhamaaday 27 December 2020 muddo yar kadib dalkeena wuxuu wajihi doonaa qalalaasa dastuuri ah marka madaxweynaha mudaxileedkiisa ka dhamaado 8 Febraayo talaadada soo socoto innagoo tixgelinayna in hay'adaha fulinta iyo sharci dejinta ay waayi doonaan sharciyadda ay wax ku maamulaan xalka kaliya ee looga gudbi karo jahwareerkan inagu soo food leh waa in la gaaraa heshiis siyaasadeed oo degdeg ah ayuu yiri Xasan Cali Qeyre asigoo ku dhaga hadlaya fila Soomaaliya isla markaasina si toosa uusan u carabaabin madaxweyne farmaajo Asa aate Xasan Cali Qeyre ayaa waxa uu ka digay 8 Febraayo markii madaxweyne farmaajo uu dhaco in dalka qalalaasa siyaasadeed uu galo Xasan Cali Qeyre waa mid ka mid ah musharaxiinta miisaanka culus ee kasoo horjeeda xukuumadda oo waqtigeeda sii dhamaanayo inkastoo uu kooxda talada haysa la soo shaqeeyay muddo badan haddana wuxuu ku jiraa midowga musharaxiinta mucaaradka uu hoggaamiyo Sheikh Sharif Sheikh Ahmed dhanka kale midowga musharaxiinta mucaaradka oo war saxaafadeed soo saaray maalin hore waxay sheegeen inaysan aqbali doonin inay dalka maamulaan shaqsiyaad iyo hay'ado uu waqtigooda dhammaaday isla markaasina marnaba ay ka xigaan inay la dagaalami doonaan si kastaba ha ahaatee Xasan Cali Qeyre ayaa ka digay 8 Febraayo kadib inuu dalka galo qalalaaso madaxweyne farmaajo ayaa subaxani u xayid xiidanaya in uu muddo dheeri ku darsado waa haddii laga yeele fadlan calansida media la joog oo subscribe saar gombeelka fur oo daawo wararkii ugu dambeeyay haddii aad nagu cusub tahay waad ku mahadsan tahay la jooga la joogtid calansida media fadlan dib u daaw wararkeeni hore ee calansida media xog xasaasiya baarlamaanka federaalka Soomaaliya oo biri muddo kororsi 2 sano ah u sameyn doona madaxweyne farmaajo isla markaasina fariin u soo diray golaha shacabka baarlamaanka ayagoona sheegay biri 9ka subaxnimo waa in la isugu yimaada xarunta baarlamaanka ee fila Hargeysa golaha shacabka ayaa iclaamiyay kulan gaar ah oo uu soo codsaday madaxweyne maxamed cabdullaahi farmaajo inuu jiro iyadoo lagu soo beegay xilli uusan soo xirmin shirkii dhuusamareeb xildhibaanada baarlamaanka federaalka Soomaaliya ayaa loo diray qoraal ku saabsan in birito oo sabdi ahi uu jiro kulan gaar ahi uu soo codsaday madaxweynaha Soomaaliya maxamed cabdullaahi farmaajo isla markaasina looga hadlayo xaaladda guud ee dalka iyo doorashooyinka qaranka madaxweyne farmaajo ayaa ka hor safarkiisa dhuusamareeb iclaamiyey in 5ta bisha uu horgeyn doono 2da gole ee baarlamaanka wixii uu ka soo qaado dhuusamareeb balse wuxuu baaqday kadib markii ay beesha caalamka la hadleen guddoomiye maxamed mursal una sheegeen farmaajo in aanu ka soo tegi karin dhuusamareeb ilaa xal loo helo arrimaha doorashooyinka qaranka sida ay ila wareedyo ka tirsan fila Soomaaliya u xaqiijiyeen calansida media waxaa lagu wadaa in madaxweyne farmaajo uu aroornimada biri ahayd ka soo dhoofo magaalada dhuusamareeb si uu biri uga qayb galo kulanka baarlamaanka ee loogu kordhinayo muddo xileedkiisa 2 sano sida ay calansida media horey idinku soo gudbisay lama oga sida ay uga falcelin doonaan musharaxiinta iyo maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland mar haddii uu muddo kororsi sameysto madaxweyne farmaajo si kastaba ha ahaatee haddii madaxweyne farmaajo arrintaasi uu ku dhaqaaqo dalka waxa uu sii galayaa qalalaasa siyaasadeed oo xoogan isla markaasina waxaa macquul ah in uu dalka ka dhaco dagaal sokeeye isla dhinaca kale war iminka soo dhacay aqalka sare oo sheegay in uusan jirin kulan wadajir ah oo farmaajo ka codsaday baarlamaanka hase ahaatee fariinta uu madaxweyne farmaajo soo diray keliya waxa uu ka codsaday guddoomiye mursal halka iminka aqalka sare ay soo hadleen iyadoo golaha shacabka baarlamaanka federaalka Soomaaliya uu soo saaray qoraal xildhibaanada lagu wargelinayo in biri uu jiro kulan gaar ah oo xildhibaanada ay yeelan doonaan kadibna oo hor imaan doona madaxweyne farmaajo ayaa waxa arrintaasi war ka soo saaray guddoomiyaha aqalka sare isla markaasina sheegay in wax fariin ah aysan soo gaarin dhankooda aqalka sare qoraalka soo baxay aqalka sare dowladda federaalka in uusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare si waafaqsan qodobka 57 ee dastuurka ku meel gaarka ah iyo qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha aqalka sare dhammaan senatarada golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya waxaa lagu wargelinayaa in uusan jirin kulan wadajir ah oo madaxweynuhu ka soo codsaday guddoomiyaha golaha aqalka sare si waafaqsan qodobka 57 ee dastuurka ku meel gaarka ahi iyo qodobka 59 ee xeer hoosaadka golaha sidaas darteed ma jiro kulan wadajir ahi oo ay xubnaha 2da aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya u ballansan yihiin berrito oo taariikhdu tahay 6 Febraayo 2021 ayaa lagu yiri qoraalka ka soo baxay aqalka sare si kastaba ha ahaatee waxaa macquul ah madaxweyne farmaajo sanatarada taageersan inay aadaan golaha shacabka isla markaasina halkaasi la yiraahdo waxaa fadhiya golaha aqalka sare iyo baarlamaanka Soomaaliya sidaasina gacantaag uu ku kororsado xilkiisa
dhinaca kale wasiir faqi oo warka soo saaray weerarkii dhuusamareeb wasiirka amniga ee maamulka galmudug axmed macalin faqi ayaa markii u horeysay faahfaahin dheeriya ka bixiyey weerarkii ay xalay dagaalyahanno ka tirsan al-shabaab ay ku soo qaadeen magaalada dhuusamareeb weerarkani oo ka dhacay duleedka magaalada dhuusamareeb ayaa waxa uu sheegay in ciidamada ku guuleysteen soo qabashada madaxii qaybta qaraxyada galmudug oo qaabilsanaa shabaabkaasi oo lagu magacaabo cabdinuur daad carays sidoo kale waxa uu sheegay in dagaalkii xalay ay ciidamada kaga qabsadeen maleeshiyaadka weerarka soo qaaday qori hoobiye ahi gaari ay wateen kooxda weerarka soo qaaday qoryo fudud oo ay ku jiraan laba BKM ayuu yidhi wasiir fakhi ayaa xaqiijiyey in weerarkaasi la fashiliyey islamarkaasina dagaalyahanadii ka tirsanaa shabaab ee fulinayay ay carareen 8 mayd ah kadib markii ciidamada dowladda ay uga adkaadeen weerarkii ay rabeen inay ku qalqalgeliyaan ammaanka dhuusamareeb ugu dambeyntii waxa ugu baaqay dagaalyahanada qaybta ka ah shabaab ee ku sugan deegaanada maamulka galmudug inay isku soo dhiibaan ciidamada dowladda ka hor inta aysan marin waddada kuwa weerarka fuliyey ay mareen waxay ahayd xalay markii labaad oo ay dagaalyahanada al-shabaab qalqalgeliyeen ammaanka magaalada dhuusamareeb halkaasi uu ka socday shirka wada tashiga ah oo u dhexeeya dowladda federaalka dowladaha xubnaha ka ah iyo gobolka banaadir si kastaba ha ahaatee ururka al-shabaab ayaa halkaasi jab xoogan lagu gaarsiiyey islamarkaasina lama oga inay ayagana soo weerar celi doonaan islamarkaasina magaalada dhuusamareeb ay mar kale qalqalgelin doonaan calan sida media ugu imaa warar xaqiiqa ku salaysan sirar qarsoon warar degdeg ah fadlan nala joog oo subscribe saar channel-keena haddii aad nagu cusub tahay mahadsanid